xogeyaasha qabiy arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee wadaniga oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Burca ayaa ka hadlay dhacdadii kaga dhacday magaalada Caynaba waqtigii hoggaaminayay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Xirsi Cali Haaji Xasan oo uu ka mid ahaa waxaana hadalladiisii ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin maanta aan isugu keen yeeray halkan anigu ah xogeyaasha qabiy arrimaha bulshada xisbiga wadaniga Axmed Ciige Maxamed Axmed Ciige yare waxaan doonayaa inaan arrimo yaryar oo kooban maanta ka hadlo waftidii aan ka midka ahaa ee hoggaamiyaha xisbiga wadan Xirsi Cali Haaji Xasan hoggaaminayay arrintii meesha Caynaba laga naga qabsatay arrintaas aan doonayaa inaan ka hadlo arrintaa sida ay dadkuba wada ogsoon yihiin ayay u dhacday waxaan u mahadcelinayaa dadweynihii reer Caynaba siday uga dhiidhiyeen u diideen inay xisaabad yar oo aan 54 ka badnayn inay codkooda iyo sumcadooda baabiyaan sidee u diideen ITV-yada iyo social media-ha ay uga hadleen ayaan u hambalyeynay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan kale oo aan doonayaa inaan tilmaamo dhacdada Caynaba ka dhacday baaritaankeedii markaanu baadhnay cidda kaliya waxaan Soomaaliland shacabka Soomaaliland iyo reer Caynaba u iftiiminayna inay ahayd casaabo yar oo kooban oo Caynaba joogta inay maleegtay in dad wada samafal biyo dawo wada in laga hor istaago oo muwaadiniina oo dad qaranka u soo shaqeeyay ay ka mid yihiin in laga hor istaago inaanay madaxda qaranka oo dhammaan ka mid ahayn ee ay lahaayeen heer gobol mas-uuliyaddaas waanu baadhnay ulajeedada ay ka lahaayeenna aanaan weli fahmin waxaan u daynaynaa Caynaba ma dhici karto in waxaasoo kale ay ku soo noqnoqdaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa la aqbali kara maaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabweynaha reer Caynaba waxaan leeyahay Caynaba maaha inay habeen walba miidiyaha ku jirto iyadoo leh waanu dhibaataysannahay abaaraan haya dad baa dhimanaya markaanu wax u keennana ay qori dhuunta naga geliso wax saxa maaha reer Caynabo ha isku noqdaan Caynabo waa meelihii dalka laga xoreeyay taariikh fiicanna way ku leedahay halkankii Soomaaliland dad goobina way ku nool yihiin laakiin casaabo yar oo had iyo jeer TV-gana taagan iyagoo baahi sheegaya ayaa ku lug lahaa arrinkaas ninka kaliyaatee ka hadlay wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar saaxiibkayga waxa leeyahay wuxuu yidhi wax badan buu sheegay Xirsi buu ula baxay wuxuu yidhi laba kartoono biyaha may saxaad keenteen cidii ma soo sheegin waxyaalo fara badan qori dhuunta lagagama qaban waxyaalo badan buu sheegay waxaan u sheegayaa shacabiga reer Caynaba ninkii loo diray u tegey ee uu yidhi dhakhaatiir baanu leenahay waanu haysanaa dhakhaatiir nagu filanay ilmaadi rayaalo dawooyinka waynu kula wareegeynaa bacdal casar haynoo ahaato anigayga afkaygaynu kula hadlayay buu ahaa laakiin mas-uulkaasi waxba odhan maayo xilku ku cusbaa oo biliya wax yar buu hayay wuxuu fahmay un in sidaa beentu ku jirto loo shaqeeyo marka isagana anigu intaa u dhaafi maayo xogeyaasha qabiy arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga injineer Axmed Ciige yare waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsaday in uu samafal Cabdi Malik Sheikh Muuse Cabdoon xurriyadiisii dib ugu soo celiyo ugu dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo mudan madaxweyne waxaan kaa codsanayaa samafal Cabdi Malik Muuse Cabdoon oo nin gobolka u dhashaya oo aad iyo aad dadkii uu daryeeli jiray aanu soo aragnay aad u dhibaataysan yihiin oo mucaarad iyo maxaafid iyo xukuumad cid ka waraysa aanay jirin inaad cafis ku sii daysid rabadaanta dartii inaad u sii daysid 18 May darteed inaad u sii daysid sidii ugu gargaaro dadkii dhibaataysnaa ee ilaa maalintii la xidhay aan dab shidanin Yaasir Cabdullaahi Kaheyn telefishinka caalamiga ee Star TV Burco